yiri musti na uwe marka su yiri wewe nitaka uwa mudane idil bu yiri ya musti na uwe marka su yiri wewe nitaka uwa samalyango shamba habu ku dufta shan shambu ku dufta nik maata isbitaal ku jifa way yalla somali di xarowday dilagi baxyo samatay nin lagu seexdo ha seexan washaabo xilbaasitaane ha seexan waa war degdega axmed rashiid oo isbitaal ku jira oo gafuurkii qasaday waad aragtaan qof waliba wuxuu garaa laga goynaya oo garashadiisa la eegaya waa war degdega iyo baabaa gandaariya meeshuu ku dambeeyey assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu kula tuwacan oo wanaagsan kusoo dhawaada barnaamijka niftiimidda xaqiiqooyinka wanaagka aftaxbuurnadi leh malaa'igtu haydin salaanto goob kasta iyo goor kastaad joogtaan iyo meel kastaa ku sugantihiin dhammaan shacabka soomaaliyeed waxaan ilaahay idinka baryaa cilmi dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban inta caanuusana ilaahay caafiyo inta caafimaad qatana rabbi ha u kordhiyo khayr iyo barakaad idiin rajan iyo shacabkayga caashaqa waa barnaamijka iftiimidda xaqiiqooyinka iyo ninkii axmed rashiid ahaa oo isbitaal ku jira oo isbitaal la dhigay musiibada iyo cuquubada iyo isha bini-aadanka iyo naxdinta iyo cuquubada haddii lagu kaydiyo yaa mar unbay kaa go-antay wuxuu yidhi bal tijaabi garashada bal tixraac ujeedada hana taaban boogaha taxaanaha waqtiga yaal taariikhda baadhbaadh nin la tumay bal weydii wuxuu tabaya raacdee yaa qabriga ka soo toosiya maanta oo weydiiya wuxuu ku dilay waa kii ugu dambeeyey uu dilo laakiin sababtu u dilayo ayaa ka dambeeyey barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinku wuxuu dabagalaa a til o waa alif ilaa ya axmed rashiid inuu dilaa yahay oo dadka laayo laba cadis ma weydiinayso waa wada ognahay ayaa safangaraya yaa shidaalka siiya cidda ka dambaysa inuu dadka laayaa ma soomaali ba amase waa kenyati kusoo dhawaada barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka axmed rashiid wuxuu ka qaataa lacag qololiyada business community oo islii ka dhisan waa soomaali ganacsata ah hoteelo dhaadheer leh dabaqiyo dhistay maqaaxiyo samaystay isugu fadhido nin weliba xoogaagu ka ururiyo yurub iyo maraykan iyo dadka dhiigga shacabkooda iyo kuwii maqnaysahay soomaaliya siyaasiyiinta sheegta madax ku tidaa nin weliba wuxuu heli karo ilaa agaasimayaasha maamul goboleedada ayaa hantiilayaal ku ah nairobi wuxuu yidhi ninkii jiray waa isugu timi iyo isma ogeyn waa isugu timi oo isma ogeyn soomaali waa balajaali leene inta ganacsatada dhiigmiiratadaaba sheegaya ganacsi bay ka furteen nairobi business community wax liyaaday samaysteen oo businesska ilaaliya axmed rashiid ragga dadkii fangarayn jiray ee dhaqaalaha siin jira waxay ahaayeen qolo liyaada business community waa warka madaxdiisii oo lasoo helay waa lasoo helay waana dabagalay axmed rashiid sidii uu lacag u hela marka ayaamihii hore la dhiso superpower baa la dilay ee wiilashii raaya gaajaysnaa anu waxaan u arkaa dhallinyaro gaajaysan oo duruufu hayso oo dowlad la-aan ku dhashay oo hooyooyinkood waxba haysan oo hadday doonaan agoon ahaa oo hooyooyinku kala jireen sidaan wada ognahayna meesha aan ka dhiman weynay haddaynu nahay shacabka soomaaliyeed waa dhanka timadheerta waa haweenka soomaaliyeed waa hooyooyinka baris karisayaa hilib qashayaa cajiin la wareegtayaa saambuuse dubtayaa ilaa hoaad beerka beenley kaluun gadayaa meel walba yacni dhan walba ay u dhaqaaqaanba cidda aynu ku tiirsanayn hooyooyinka soomaaliyeed bahay kadib markii aabayaashii soomaaliyeed ina dalkii ku dhaqaaqeen ina carareen ina la laayiba walowba dhallinyarada soomaaliyeed burburkii wixii ka dambeeyey intooda badanba agoon u badnaayeen agoon aabahood nool yahay iyo agoon aabahood dhintay labadaasayba u dhexeeyeenba saasayba u badnaayeen business communitygii ninkani markuu dadkii dhowr qof dilay oo ubadkii gaajaysnaa ee aan aabaha fiican haysan ee hooyadood aroortuu kala haysay ee balwadda bartay ee xashiishka iyo kiniiniga cunay ee iskala garan waayey ay markii ay balwaddii waayeen dadkii ku qamaameen miday toray geliyaan miday boorso ka dafaan meeshii isla waalatay ayaa la yidhi xaaladda soo loo dejiyaa dee kenyatigii waxay dhaheen ninkaasa soomaaliya awsha halkaa ka fulin waa tuu dhallinyaradii soomaaliyeed laayey culimadii oo joogta aqoon-yahankii oo jooga
ganacsatadii oo joogta waa tii loo fadwoodayba in la laayo iyadoo xal kale loo heli karay, iyadoo boarding loo samayn karay, xero weyn inta lacag la iska ururiyo, xero weyn oo lagu xereeyo caruurta gaajaysan ee balwada baratay, ilaa caqli loo baahan yahay. Maskaxdu waa inay shaqaysaa, diinta iyo islaamnimadu waa inay shaqaysaa. Tusaalaan siinay nabiyullaahi maxamed calayhi salaatu wasalaam keligii isagoo abu maka ka soo baxay maka oo laandheeranimo iyo qabyaalad iyo jahligu intuu biyo dhigay reerba reerku ka tiro badan yahay uu kuwa kale ku tunto ayuu keligii ka soo baxay oo ilaahay ka soo diray. Qori muu wadan, hub muu wadan, ciidan ma haysan, keligii buu ahaa. ku darsada oo ibni aadan buu ahaa nabi ilaahi maxamed calayhi salaatu wasalaam maraq ee kaga soo dhacay maahay. Wuu xanuunsan jiray oo wuu gaajoon jiray oo waa la dili jiray oo waa la dhaawacay oo waa la dhibaateeyey oo waa la caayay oo wax walba waa lagu samayn jiray. haddana wuxuu u dhabar adeegay guusha maanta dunida taalla. diintan macaanayna isteexada ah, wanaagan iyo gobonnimadan, sharaftan iyo udgoonkan iyo naxariis buu ahaa ilaahay dunida u soo diray. isagoo aarsan kara, isagoo iska celin kara, ayuu haddana wanaag wax walba ku raadin jiray. maadaama aynu muslim nahay, waxaan nabi ilaahi maxamed calayhi salaatu wasalaam usoo qaaday dariiqa keliya aynu leenahay inaynu marno haddaynu muslim nahay oo islaam nahay waa nabi ilaahi maxamed inaynu ku dayano. innaga iska daya gaalada ku dayataa. waxaa jira jaamacad ku taalla Turina, dalka Talyaaniga. jaamacadda waxaa lagu bartaa oo ka soo baxa keliya liidarka hogaamiyaha qaramada midoobay, aad maqashaan madaxweynaha qaramada midoobay wuxuu ka soo baxaa jaamacad ku taalla dalka Turina, dalka Talyaaniga, magaalada Turina ayuu ku taalla. jaamacadda buug baa yaal, buugga yaalla waxaa ku qoran Muhammad of Leader, hoggaankii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam. waa buugga ugu weyn ee jaamacadda Turina yaalla. nin kasta oo qaramada midoobay madaxweyne ka noqonaya dib u baara arrintaa waa inuu jaamacadda iyo kuliyadda Turina soo maraa, waa in buugga loo soo dhigaa. Leader of Muhammad baa ku qoran sallallahu calayhi wasalaam. gaaladii baa ogaatay dariiqa wanaagsan ee nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam liidar iyo hoggaamnimo ka fiicanaya dunida soo marin inta ilaahay ibni aadan abuuray. inagoo muslim ah marka oo dad islaam ah ma qaban waayin, xal umaynan keeni waayin, inama yaryaroo gaajaysan, boarding lagu xereeya, jeel loo diriyaaba, halkooda wax ku bartaaba, xal kasta iyadoo loo heli karo dhalinyartii laayay goo ahay super power bay ahayn, dadkay leyn jireen waa la laayay. hore aanu soconno, maxaa intaa xigay? wuxuu yidhi ka doro dibi dhaal mid kaloo ka sii daran, dibnahaaga soo mara waana lagu dacwinaya. ninkani business community lacag bay u bilaabeen, habeen kasta uu qof dilo lacag baa la siiyaa. wuxuu yidhi dhadhashaa waalan dhargaano ka daran lacagtii, maadaama uu marab halkan naqnaq uga bartay, habeen walba qof buu dili jiray. yaa mid cirkaa maraya oo wax laqsan iyo mid caadiya sida uu kuwii lahaa naiwe naiwe kuwii lahaa ulaha weewe nitoka uwa idil nin qof cirkaa maraya waalan idil musti mudana idil iyo waa ku dilaya siduu dadkaa u leynayay. wuxuu bilaabay dhalinyaradii kuwii ardayda ahaa kuwii masaakiinta ahaa inuu madaxa ka toogto, inuu yidhaahdo waay hormartay waay hormar martay ayuu gaaray. dumarkana dee waa ogteen xaaladeedu iidaale iyo moodumooda ma ku soo daray bay. haddaba cunquubo cunquubo iyo inkaar wataa waa taa halkaa dhigtay axmed rashiid isbitaalka ku jiraa. waxaa hadda loo ururinayaa oo la rabaa in hindiya loo qaado dhakhtar hindiya. cidda heerkaa gaarsiisay axmed rashiid, axmed rashiid waxaa ka dambi badan ganacsatada islii joogta, waxaa ka dambi badan culimada islii joogta, waxaa ka dambi badan dadka mas-uuliyadda isku sheegay islii jooga ayaa ka dambi badan. mid aanu gacan goyn iyo mid aanu lug jarin iyo mid aanu il kala bixini ma jiro. waxay ila tahay cuquubada qofka bini aadamka sidaa uu qofka bini aadamka dadka masaakiinta ee ka awood uu ka awood roon yahay ninka sidaa u gelaya diinkii jira. wuxuu yidhi diin baan iyo diinoo waa lagu tashaday, ninkaasu meesha laygu tashanayay soo ilaahay ma joogo.
ummada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed markuu leenay oo xasuuqay dad business community oo lacag ku siinay lacag ganacsatada isli joogta ayaa Axmed Rashiid lacag siin jirtay aakhirkiina Axmed Rashiid wuxuu bilaabay inuu hotel kasta oo la dhisay inuu lagana heed ku yeesho laba qol iyo fadhi inuu ku yeesho ganacsi kasta oo socda inuu sheer ku yeesho waana ku leeyahay shaqadii maanta waxa uu hayaa oo mooto weyn u iibiyay lin la yiraahdo Farxaan Barreecho Farxaan Barreecho lin la yiraahdo ayuu u galay mooto weyn bangad weyn halkaas ugu jirta waa baabaa gandaariya ciidankiisa isagaa soo ururiyay lacagta baada qof walba waa beeshiis ugu tagaa meel kasta oo business ka furan yahay Axmed Rashiid waa inuu ogaadaa waa inuuna wax ku yeeshaa dilaanna ka qaataa marka dabar lacag joogtaa ka qaata tusaale yar baan siinay inaga isaga wallahi dahaa ee Mareykanka ka soo hadlay wuxuu yiri maalinta hore wuxuu ugu bilaabay isbuucii $100 inaan siiyo $100 sidoo u guranayay saa hore inta ku sheegay meesha maqaaxi restaurant iyo meel cafeteria iyo meel cunto laga cunayo meel shishadaba maalinta wuxuu yiri maalin kasta $100 businessyadu siday u kala weyn yihiin bulcad uga qaataa marka waxa waajib ah oo isaga aryoonkiisu ku jira labadii maalmood in qof dhinto nuu dilayaa marka inta badan wuxuu laayaa Soomaalida marmar buu xabad xabad chogoraa ah sida kan oo kale iyo buu u biya raaciyaa chogoraaga ninkan chogoraa wey ma Soomaali baa ma Kenyaatta aanu ma sheegi karo laakiin habeenkii uu dilayay shakabaaba naasaha laga garaacayay oo shakabaaba la dilayay saacad ka hor bay soo direen mid ay ka marayo gidaar iska jifa jagoraaga munaafiqiyaadka ku dhaa darbi jiifde mid darbi jiifa ayuu qabtay markaas uu yiri musti ni iku uwa idil bule musti ni uwe saas uu eego yiri kala dil booraa ya salaam waa mid doonaya buu yiri ninkana markuu cirka marayo kala doorumu sii marayaa isna aw wax ka yar ma arko naku si weewe la tako uwa bam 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 shambu ku dhufta isla markaa business community gu waay wuxuu yiri mid baan isdhaafiyay subaxa uu qof dilo aryoonkiisu waa banaanka laakiin waxaa khasaba isbuuc ilaa 3 qof dhimad aawa dhalinyarta soomaaliyeed ee Nairobi joogtay iska da youtuberada iyo fanaaniintana waxa xaaraan ku haysta cado mister cado naalad yuurta ceeb qooshan misijaad iyo soo jeedka naalad ka saarato qabiyaalad iyo qurun iyo umad soomaaliyeed kale dhentiisu noloshiisu ku jirto waxaan idin sheegaya ninka noloshiisu waxa ku jirtaa inuu qof dhinto cadana noloshiisu waxa ku jirtaa in umada soomaaliyeed uu kala gooyo haddaanu halka inta soo fariisto aanu qabiyaalad ka shakayn oo daarood yaa hawiye daarood waa hawiye waa miisaanka hadaanu saarin isagu ma noolaan karo mana heli karo fiyus nolaanna ma heli karo waa inuu qabiyaalad ka shakaya isagana aryoonkiisu taasu ku jira dadkii soomaaliyeed marka maxay arkeen ummadda soomaaliyeed waxa hore inay noola degay maantana doonaya inay la degaan waa qabiyaaladiisti waa taajir aakhir samaan harbul dhawakan ku taajiray sodonka sano ee ku taajiray dadka dhiigood labadaa ninba u kala shaqeeyaan cado iyo Axmed Rashiid baabaa gandaariya marka dhibaatada waxaan rabaa dadka soomaaliyeed inaan u iftiimiyo ganacsatadu dhiigii daatay ee baabaa gandaariya daadiyay ganacsatada islihii inay qayb weyn ku leeyihiin culimada soomaaliyeed ee joogta ee qiyaamaha loo soo qalladayo 18 jir gaajaysan aawayn xaristii aaway diintii diintana maxaa loo soo rogay soo naxariis maaha soo dariiqa aan marayniyo cidda aan ku dayanaynaa nabiyulaahi maxamed calayhi salaatu wasalaam ma waxaan tusaalaynaya naxariista nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo diinta islaamku mar haddaad nebi maxamed ka sheekaysid ku saliya nebigo allahuma salli calaa sayidina maxamed haddaad nebi maxamed ka sheekaysid diinta ka sheekaysid
مساجدك أيوة لو كنت شرني محمد فريعة عليه الصلاة والسلام إن عربي صقل بهالك هذه وصلتها قدر أصحابك بس سيف اللي سبطوعنا ما حقويا عمر بن الخطاب يرجع صوك عيني ليه كوكو بدين فك هذه النبي عليه الصلاة والسلام هذا مستك برادعي ومساجدك إلى أيون وفك هذه لكو دم مستي حتى على ما تورين حتى النبي مور الشوتي دايم هذا مست ودم مست مركو دم مست بيو سكيل بيا صوكال سكيل بيا والوشم نكتب نبي جاوي يروي فريسي ترتيب وحوشي ومساجد دين الإسلام كوسا وإني عربي جاهلة ما ركوا نبي محمد عليه الصلاة والسلام نكتب هو رمي أيه أنتوا استعين نكتب حير لا هيو أنا جاي نبي محمد بنون حارس أصحاب تيمود عيساتهم من دي سافع وسقطن إلى هوا أنا جاي نبي محمد عليه الصلاة والسلام نون حارس أبي تصارع مركه إن ما يرير أو قاتي سن أو حوي أو أولاد وارد في عن الحين أو هذا دكتور إسلام يصير مساكين عيد الشيء أو بالوضع بطيء شو قد أحد يسمرك له بال بال كذا والله أو بالله وطلعه في المادة هندي جاب الوضع وراحت عشان تجمع رجل ونوع عامة سألت الله سقط نك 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 وقصيني علماء الصومالي إسلامي فدين بل قاركم وفضوانيين إلا الله يو صايل قيمة يما صايل يما وقف كريم حوي هاي وقف براي با مصدن شربا ما فرتن شربا بكبر باوجي قف كأن لسير عصمة أيام دك ليا أبو يرد دك نيروبي دك يا نيروبي أبو يري سير كلا اللي كده بجيني سير كلا أيام اللي كده بجيني يا مدي الصومالي دك إنجليز كي أمريكان كي كندا يوروب تقلبيت كم حي النيروبي دك أيا أبو يري يا يربودينا كفرن أيا يرمشن دين تعلق برتا أيا يروس كله في عام بيرد هاي أيا يريدت هي أويري يا قاضي مكوج عن هذه هوان تمكوج را تك يا أويري علماء قاك يا بدر تك أويري شيء بودينا كفرتي أرضي ذي وحلو برا مثلا أرضي ذي قار كود يقول دب لا سعودي الربين هاك حكوب برا تبع قار كود يقول يا أحمد رشيد لي ورنتو فانتم معها رنتو فانتم معها هذه إسلامي ما شفتو هذه الصومالي نيمة شرتو هذه الدقن شرو هذه الدين شرتو ما أنا والبين غير الصومالي أحبه عن جيسن إسلي لا ما دجن نيجات السنة وحنا نوعي إسلي لا ما دجن وهذه الدين شرتو وهذه الصومالي نيمة شرتو وهذه النحاس شرتو وهذه الدين تيله هسينة تايلو ورمي رحمتي يا وانا جي دين تلاقوه يكن هذا اللي قلنا مايو أحمد رشيد ملا يا رجال الصومالية أوي وعي جلنتي أوي وعي جل تنكله هذا لني رجال الصومالية ويرشة محله وعي جلني ويا شو أشان أمر بينهم ودي واحد هاي جود هان عمر ماذا الصومالية واي لني رجال الصومالية ويرشة له وعي جلني ويا مؤتمر كستو هذا ركض جوار بتهاجن مؤتمر كستا وعد أركتيد أما نيروبي هالنقطة أما كندا هالوقتة أما سويدن ترى شو هالوقتة مير كستا وعد أركتيد مؤتمر رجوع خمن يشيخ سوماري إمانيو عدا الله يرى وضور عدا وحباب إنسانه وعنا قدر يرى كجانجس كنقرية كسوبر باور كنقرية كنسبارة دجانية كبومير كضفية كدرجة عبية كندات كلينية كان إسقرهنية كان بدا صوتشينية كان أمدر ديقو العبية ميت كستيه وانا ليرو معانا لو عيقين ويانك دينتو عليك موحي تريد ليرو يا حلو الشي ميت يا ودن بيه كان أسيش دبالي علماء دانو حمامك عيو دو شيك شيك ماي صدر المقضى سؤال كدن لكن مطابر كودن بيه هذا كان يلوغ بني نيروبي اللو كان لدي بحسامين عيدة بحسة دمر بيهاي ورمقوار بأسبارة نقطة ورمقوار بأسوبر باورة نقطة ورما جوار با موبايل ضفته ورما جوار با قفت ورا الجلسة مايا عنده واحد يبعت يسأل للرمائن لو وعي جريو أو دين تلفهنسيو أو خير كلوش يقو أو شد كتوصل وتوصل أو وناع قلوات المامو ولا كعبسي اللي جريو وعنا يومي عند الله بهاي هوارنا اللي يرضوي عندنا وعي جلسة هي ما شرتو نكير هذا وعي جريو وانسوي رنا هو ما ركدي عندي على تلك سيوس وقولي كتاع عد أدونك دتكو قفكو دتك مركب لين ترى وعي جلني ميرك استو اكتفيت كوش رجليا عموما مركب
madaxa kale kubadda ha noqoto ee social media ha noqoto ilaawad beerka beeli iskuul ha noqoto maqaaxiya fariistan ha noqoto meel kastoo activity ku sameeyaan dad iyo wakale caalamka ama diimaha kale ama dadka muslimka sida carabta iyo magaraysay eeshiyaanka kale iyo meelaha activity ka oran bay ubadkoodi dhalinyaradoodu la joogan laakiin idinka idima hayno cida u yeelaysan gabdh kale ayuu yeedhan cida dhibaatooyinka ku dhacayso ama si khaldan wax loo fahansiin loo leeyahay isqarxi waa anaga oo dhalinyara cida markay waalato intay wax laqdo wariiriga ka bacaa dadka leenisa waa dhalinyarada waa wiilasha waxa wax biinaya hoojinaya waa ragga cidina rabay markay in la wacyi galiya laga leexanaya diinta ilaahay maana muslimka diinta islaamka nabi maxamed kaleey salaatu salaam loo soo dhiibay ee maka uu ka soo bilaabay ee caalamka maanta 2 billion ee qof ay haystaan ee wanaag ahayd ee sharafta leh taasaanu doonaynaa in la ku hago laakiin maanta tiinay idin muuqato inaad taadan waa sax hore u socda meeshaan idin muuqanaa taadan waa xaaraan ma soconayso wacyigelin baan u baahanahay culimoy dhalinyaraanu nahay waxaa la yidhi 20 jir intuu laanka boodu tala ka booda nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyo raacdee wax walba ayaa qofka dhalinyarada la gudboon u ku dhacay marka wacyigelin baan u baahanahay inaad naafad wataan dhiiggeega banaysaan uma baahnin anagoo baahan anagoo gaajaysan anagoo agoon ah anagoo duruufaysan anagoo dan yar ah anagoo soo qaxnay anagoo baahidu noo gashay war qofka bini'aadamka cumar bin khadaab radiyallahu canhu ayaa waxaa loo keenay 2 nin waxa la yidhi 2 nin awr bay xadeen xadka la mariyay buu gacanta la goyni la goyni hadda qofkii maqnaasay dad xoolada cunaa laakiin su'aal buu weydiiyey maxay ku kalifay buu gaajay dhahay baahi ayaa noo gashay cumar bin khadaab wuu ooyay kii uu shaqaynayay buu war nimanka wax ma siisaa waxba lama uu siin bayda isagii buu ka qaaday xoolihii nima qilcuneen oo laba jibaaro buu yiri sii ninka warya iyagiina wuxuu yiri socod marka culimada soomaaliyeed marka dhalinyarada u fadwoonaysaan oo dhiigyo cabban ku sii daynayseen ma weydiiseen ila warasatu lambiyaa baa tiin sax alculuma warasatu lambiyaa baa liyaada ma weydiiseen dadkan markaa fadwoonayseen hadal laa ilaahaydeen ma weydiiseen qaar aabba iyo hooyo toona aan lahayn oo nairobita la dhex dhigay lagee tagay baa jira oo gidaarada saaxan jira ma la weydiiyey maxaa idinku kalifay ma tiraahdeen boordinadiina ma geyseen ila boordinaa leedihiina malcaamadiyo iskuulaad ma geyseen agoontii wax ma siiseen ma quudiseen ma idin quudin waa u fadwateen dhiigii cabkaasa ku sii diiseen ilaahay subxaana wa tacaala umadiisa wuu arkaa wuxuu yidhi maalintii darayd iyo xisaab way dambaysaa maalintii darayd iyo xisaabi way dambaysaa nin kasta oo nacdila iyo nin kasta oo nadila waxaan ku hadlayaa afka dhalinyarada soomaaliyeed waxaan ku hadlayaa afka dhalinyarada soomaaliyeed ee dhibaataysan kii badda soo maray iyo kan qurba jooga iyo ka kenya jooga iyo kan hindiya ku gaajaysan iyo ka soomaaliya jooga miinada lagu xirayo afka dhalinyarada soomaaliyeed baan ku hadlayaa nin kasta oo nacdilay iyo nin kasta oo abaal loo galay meel bay ku qorantay wuxuu yidhi ninku taray wuxuu taray ha ka dhigin barkumataa ninka tooya foofsaday ha la simin mid taag daran waqtigaa istarayo ninba meel ku tuuree hadday taadu wacan tahay nimay turuqday baa jira qof utaa hayaa badan haddaad nimcoodeen oo barwaaqa haysataa wuxuu yidhi calool baan kayd lahayn hunguri baan ceysh lahayn maxaa cusub leenadaasi haddaad nimcaysateen oo dabaqyo dhaadheer leedihiin oo iskuukin fadhido oo aad nimcaysan tihiin annaguna maalin baanu leenahay qiyaamahana waa isla tegaynaa ilaan haddaanu hadalno wuxuu yidhi ninkii jiray haddaan hadlana buu afsalaax ku dheg haddaan aamusana reerka sida laga dayn maayo haddaad xaqa ka hadasho xulayaa boodheer iyo xulimadii baad maagtay haddaad tahay warna hagaajiya haddaad aamusina dadkii saasaa loo gelaya kaasaa lagu sii daayay runtu fatamaa wallaahi waa la isu miisaya oo billaahi oo tolaayba runtaana indhaha la iska saaray ee dariiqiina haddaad martaanna waa lagu dhoofay haddaad mari weydaan daadar anaga waxba nama tiidin nafsi nafsi weeye nin walba ilaahay buu la hortagayaa wuxuu ummaddiisi iyo u qabtay iyo dadkiisa qiyaamaha rabbi baan hortagaynaa abwaan baan kaa dhigay aftahan baan kaa dhigay caqli baan ku siiyey maxaa ummaddaadi u qabatay ilaahay leeyi waa inaan dhahaa ilaahu saasaan iyo saasaan iyo saasaan iyo saasaan
idhu markaa dadna hagrateen anagu sagran mayno uquubadina waa ta ka soo baxday muxuu hooyo miskiina goblamiyay wallahi qaala super power ahayn ayuu wuxuu ku dilay maxaad ii hormar maysu xabadii tuu la dhacay uu aashahaati dagaal baa jiray nabiga kaleey salaatu wasalaam asxaabtu soo ay galeen saxaabigii baa iga maqanay mid baa seefta saa ugu taagay magasuu la ilaaha illallah muhammad suu madaxu qaad waa loo sheegay nabiga kaleey salaatu wasalaam wuxuu kelmadaas ay aakhiro ku wataa magasuu waa ku gabanay seefku ogaatay seefku ogaatay inuu quluubtiisa wuxuu ku jira ma ogaan karo laakiin wuxuu qirto ma aashahaatay haa adaa ugu qiyaamaha dadkiis marka kii aashahaatay oo xabada la dhacay in ilaa ilaaha la suu barkasa gabar baxtay alla ka daa waashaadanaysu iyo wagaal wagaal kuwaasina nairobi ka dhacday marka waxaan leeyahay diinta ilaahay iyo culimmada iyo ganacsatada waa idin nasteexaynaynaa waad noo nasteexaysaan culimmooy nasteexadayda idinkuna qaata ummadda soomaaliyeed ood kitaabka u sidaan ood culimmada u tihiin oo shuyuukhta idin yaqaana rabbi siduu waxa weeye wax idiin baray iyo sida xaqa u sheeg dhalinyartana aa u fadwoonaysaan oo lalaynayna halaga daayo tuugtanaan ugu fasaxaysaana naga daaye horaa bad noo cuntay oo miina noo cuntay oo dhan walba ubaabanay khayr iyo baraka idina jeniya shacabka caashiqa meel kastaa joogtaan wixii aan saxay waa ilaahay mahaddii rabbi baa mahad ku leh wixii aan khaldayna waa naftaydiiyo shaydaan weeye tan iyo intaan dib u kulmi doono waa idkaa tagaya warsani nabaadiino wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.